Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dhammaan asxaabta ku xiran abeeki teknoolojiga walaalkiin waxaan isku soo noqon wanaagsan hadii aniga aan soo laatay anigu caafimaad qabo adiga fiidi waan daawanayo waxaan ku rajaynayaa inaad caafimaad qabtid. Maanta waxaan ku hayaa sida upload sida hadda messengerka logas inoogu xiran qaab loogu xirto waa qaab fudud wax application uma baahnid wax oo software kale uma baahnid waxa oo kaliya u baahan tahay waxay tahay taleefankaaga gudahiisa sidee upload ahaan u isticmaali kartaa hataa wuxuu leeyahay application qaar ayaad xiri kartaa app masked alaaba insha Allah bismillaahir kariim yaanu hadalku gudaan bilisi la daawo. Okay, ugu horeyn waxaan soo kici doonaa setting ay ku dhufsan doonaa setting iyo marka ku dhufsatid waxa tagi doonta advanced futures marka ku dhufatid kadib wuxuu ku soo qabanaa log and mask abyss ayaad ku dhufan doonta log and mask abyss marka qaabkaas ugu dhufatid password uu ku xiran yahay password ka ay gelin doonta insha Allah password ka marka saas u gelisid oo ujeeda inta ayaad imaadoonta upload type ayaa imaadoonta marka waxa sameeydoonta haduu taleefankaaga finger u leeyahay fingerka ayaa ku dhufan doonta marka finger ku dhufatid waa saari doonta oo kugu xiran yahay fingerka meeshan password medium kani password credit ayaa ku xiran karta insha Allah password ka jacshahay. Okay, password ka ku xirtay kadib hadana waxa sameynaya passwordka iska bedelaya okay passwordka kaasas u bedelo kadib fingerka rawa fingerka ayaan tagaya waan u saaran yahay fingerka markii saan aan dhaho passwordka ayaan gelinaa okay ujeeda markuu saan kugu xirmo marka applicationada qaabku ay xirilid waxa way lock abyss log abyss ayaad ku dhufanaysa markuu isqaabkan ugu dhufsid kadib waxa tagi doonta add marka dhaadid okay hadda waxaan ku xiri doonaa insha Allah ladu star noogu xir add waxa ladu star ku xiran yahay hadda marka hadaan soo fiirino ladu star aka slog uu noo xiran yahay fingerka ay saarisa kadib ayuu furmayaa insha Allah haddana marka waxaan sameeyneynaa waan ka qaadeynaa advanced tech futures lock and mask abyss markii aad sidan u sameysid waad furaysa kadib waxaa leedahay kudufo lock and abyss kudufo markaad kudufatid unlock ayaa leedahay taduugo bis aan raana ka qaado okay waan ka qaad marka hadda waxaan u baahanahay inaan qariyo application kaas la duugo dhan masked abyss ayaan imaanaya masked abyss marka imaad ad ayaan leeyahay ad markaan dhaho applicationada ay soo raadiyana ladu star akas ad dhande okay sida u jeedid hadda waa fiirinina ladu star ayaan raadinina inta ay ku jiray oo baxay oo qarsan yahay taleefankaaga ay meel hadii laga raadin ma laga arkay sabiyahan tagina way sabiya qofka inuu ka turta taa laga yaaba laakin ma ka arkaysid okay fiiri sabiyaha taa ma ka arkaysid ladu star l ayu ka bilaabta no inta no kuma jiro hadii inta tagtid taa kumu jiro minimum settingiga tag kadib waxaa tagtaa more general tag kadib waxaa leedahay waatina show hiding file hadii aad ku dhufata hataa kuma jiro hiding file no wax hiding aad dhahday kuma jiro insha Allah
asigana ayaan kalaawo doona kidib setting ayaan ku laaban doona advantages and features ayaa tagi doona marka sidan advantages and features aad tagtid log and mask abis ayaa tagi doonta marka sidan ugu dhufatid kidib mask abis ayaa tagaysa waxa sameey doonta application ka dibadda ayaan soo saar doona unlock leeyahay kidibni aan maskid waxan waad ka bixisay radio starka waad arkaysaa marka hadda sida u jeedno waxina radio star oo soo bax wa hab fudud insha Allah binilal kareem ka bogatay video ugaan sidaan jeclahay insha Allah binilal kareem yaanan aan kugu daalin please channelka soo dhaweeyso subscribe saaro gambaalkan furo si video walbo aanu soo dhigno oo adiga ku soo gaaro aadna naqatid daawadaha ugu horeeyo videos dawr insha Allah bin ila kareem tan intan kulmi doono video xiga mis 10 xiga waxaan idin leeyahay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.